horta ma hadda ugu horeysa ilaahay baa leh oo diinta islaamkayna siiyey taa darteed waxaan ku furayaa suurat alfaatixa bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciim ihdina siraad almustaqiim siraad aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin aamiin marka labaad hadalkaygu saddex qaybood ayaan inigu qaybinayaa ta ugu horeysa waxa weeyaan yaan daacad u ahay caddayna maxaan u hayaa ta labaadna waxa weeyaan afar iyo soddon sannadood ayaan macalin jaamacadeed professor ka ahaa soomaali maxaan u qabtay anigoo soo koobaya afarta sannadood ee soo socotana hadday odayada iyo aftidu ii hiiliyaan hiilkaygii halkeen gaadhsiin doonaa weeyaan markaas ta ugu horeysa soddon iyo afartii sannadood een macallinka ahaa saddex qalab ayaan sitay mid qalinkaygu ahaa midna codkaygu ahaa midna qalbigaygu ahaa saddexdaa waan mideeyey waxaan u mideeyeyna qarannimada soomaaliyeed meel han joogaba inaan ku daafaco waxaan u malaynayaa haddii taariikhda dib loo raaco markii dowladdii milatarigu jirtay ee waqooyi la xasuuqayay maqaalkii ugu horreeyeen qolo anigoo macalina 1986-kii cinwaankiisaan ini xasuusinayaa wuxuu ahaa cinwaankiisu wuxuu ahaa marka af ingiriiska lagu sheego the predatory state and the peasantry dowladda budhcadka ah iyo dadka beeralayda laynaso magaalada gebiley markii jaadka laga goynayey iyo koon waxba loo qaban taswiirahaygina waan hayaa laba magaalada tan muqdisho markii itoobiyaanku ay soo duuleen 2006-dii in maxaakiimta la shaqeeyey geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulay in dadka reer muqdisho iyo koonfur iyo soomaali oo dhan aan itoobiyaanka uga heeliyo codkaygii maantana weli uu taagan yahay saddex markii qabqablayaashii ay doonayeen inay distoor ku qoraan magaalada nairobi 2004-tii waxaan ahaa qofkii la weydiiyey ee jimcadda qurumuhu weydiisay bal waxaan in la hagaajiyo distoorka jira maanta mid ka duwan oo haddana federaala oo isku toolaya dadka ayaannu ka soo saarnay qalinkan ugu hiilinayay ummadda weeyaan ka kale markii doodu hay ka bilaabantay baddeenna kenya inagu haysato waxaan u malaynayaa qofkii raadiyo muqdisho ka hadla eed soomaali ku ambabariyey inay arrintaasi socoto cabdi ismaaciil buu ahaa ta ugu dambayseen anigoo soo koobaya jaamacadda camuud waxay ahayd iskuulkii aan ka soo baxee dhex ee sare waxaan ka mid ahaa dadkii abaabulka u galay inay jaamacad noqoto oo magaceeguna camuud u ahaado waxaan ka soo shaqeeyey oon weli la shaqeeyaa oon guddiga sare ee lagu aaminay jaamacadda muqdisho xubin baan ka ahay ka kismaayana xubin baan ka ahay haddaba anigoon ku fogaanayn waxaan soo qabtay aninii sheego waxaan qaban doono haddaad ii hiilisaan si qaranka hanugu hiiliyo ta ugu horeysa waxa weeye in dadkii iyo ummaddii la mideeyo waynu kala daadsannahay waa koobay ka noqonaysaa hawshayda xaqii waqooyina xamar laga helo ayay noqonaysaa inayna anigoo xilkaa haya hayna xamar ka soo bixi doonin markab xoolo ishina sida oo magaalada berbera jooga in fasax looga qaado muqdisho inay taasi dhammaataan ku ballanqaadayaa waxaa kaloon ku ballanqaadayaa waxa weeye caasimadda iyo dowladda halkan fadhidaa inayna xooggeega ku isticmaalin inay gobollada cunaqabatayso si xaqdarro ah cunaqabatayn dowlad dhexe
kama qabato dadkiisa sidii ka dhacday Kismaayo. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo in la keeno federaal dadka mideeya in dadka kala qooqoobin inuu yimaado, hay timaadana dowlad hufan oo dadka u shaqaysa in dadka addoonsan una dadka u shaqayn iyada ayaan ku dadaalanaa inaan keeno. Ta ugu dambaysa waxa weeye in la xoreeyo magaalada Muqdisho oo sanad gudaheed doorashada dabadeed inay dadku helaan reer Muqdisho degani inay doortaan guddigii maamuli lahayd banaadir iyo duqeydoodii inay iyaku doortaan oon kolba nin madaxweynihii u soo magacaabin. Taana waan ku dadaali doonaa. Waxa weeye inaan xoog saari doono qalbi iyo qalinba sidii loo soo naasnuujin lahaa Soomaalinimadii, sidii loo soo naasnuujin lahaa Soomaalinimadii. Haddaba sidee baan u hirgelinayaa waxyaabaha aan ku tala jiro? Tilmaan baan ina siinayaa, iguna garama iguna gal ila hor fadhiyana arrintaas. Anuu halkan shaqo umaan soo doonan, waxaan waddanka geliya mooyaane waxaan ka qaato ma dhacaso. Haddaba haddaad jagada ii dhiibtaan, mushahar baan qaadan doonaa. Mushaharkaa koob yaa ka cabbi maayo, sida soo socotana waanu isticmaali doonaa. Waxaan abuuri doonaa, han samayn doonaa scholarships ardayda Soomaaliyeed ayay mushaharadaasi noqon doontaa min Zeyla ilaa Ras Kamboni, sidana way u qaybsami doontaa. Kow, jaamacadda Timcade ee ay iskuulkii dhexeen ka soo baxay magaalada Gabiley ee qalax la oran jiray, laba scholarship bay heli doontaa oo mushaharadeeda ka iman doontaa. Laba, jaamacadda Camuud oo ay iskuulkii adduunka ii furay markaan secondary-ga ku jiray, laba scholarship ayay heli doontaa. Saddex, jaamacadda Hargeysa oo ahayd caasimadii gobolka Waqooyi Galbeed, laba scholarship ayay heli doontaa oo mushaharadeedu hay bixin doonto. Afar, magaalada Berbera jaamacaddeedu laba scholarship bay heli doontaa. Magaalada Burcas jaamacaddeedu laba scholarship ayay mushaharadeeda ka go'a doona qaadan doontaa. Magaalada Garowe, ilaan Soomaali baan nahaye, han reer Waqooyi ahaado Soomaalina waanahay, dadku inuu kuu sinaadana Ilaahay iyo Islaamnimada ku farasa. Jaamacadda Garowana hal scholarship bay heli doontaa oo mushaharadeedu bixin doonto. Jaamacadda Muqdisho, Muqdisho University-na hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ku taalaana hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Baydhabo hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Kismaayo hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Jibuuti, waa Soomaali baan nahay soo maaha, jaamacadda Jibuuti hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Jigjiga hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadaha ku yaala Mandheere iyo Gaarisa hal scholarship bay heli doontaa. Marka walaalayaal, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada la socota, hanu u hiiliya waddanka ee ii hiiliya maanta. Waxaan doonayaa calaamadan inaynu qaadanno gacanta. Sawtii midig maaha, maxaa ku yaalla? Shan farood baa ku yaalla, waa shantii Soomaaliyeed. Markaa markaynu wax doonanno midigta han taagno, shantana han taagno, calaamadda inay noqonaysaa wixii maanta ka dambeeya. Waxa weeyaan qaran Soomaaliyeed, qowmiyad Soomaaliyeed oo Islaamnimo iyo Soomaalinimo ku dhisan bay noqonaysaa. Waa gacanteennii waaye. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa heesu tiriyey Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee, Maxamed Mowga iyo Shankaroon Axmedna hay qaadaan inii heesi maayo, laakiinse kelmadaheegii baan inii sheegi doonaa. Haddaad doontaana waan iniigu dari doonaa heesta. Waxay Shankaroon odhansaa hadda u fiirsada walaalayaalow, dantu wada jir bay bayac kaga fogaataa, haddaan isqabsanno gacmaha bayac ma arkanno. Dantu wada jir bay bayac kaga fogaataa,
karti iyo dadaal baa qarannimo daryeele karti iyo dadaal baa qarannimo daryeele baryootan qarannimo ma keenayo dadku waxay ka maalaan kolba siday u daajaan haddaad xoolaha raacdid ood meel wanaagsan geysid caano badan ayaad ka heli doontaa dowlad waxaa samaysa dad waxaa sameeya isku kalsoon cidnaba aanu harabran ilaahay mooyaane ayuu dadaalkaygu yahee ila garab joogsada innakuna waad salaamantihiin soomaaliyana ha noolaato si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta